kala weydiiyay ninkaan maxaa lagu haystaa. Markaasaa la yiraahdo 200 oo shilin oo ka yimanaya bisaa laga rabaa. Waxay dhaanaa 200 haystee, haddaan 100 siiyo 100 kale aanaa isku ilaalinayo ee maladeynaya. Haahu 100kii laga qaaday jalankii waladi. Waa ninkii jalanka ahay, gubernatoraha loo ahay. Nin askarigu wuxuu ku beecinayaa 200 shilin 200 oo ka yimanaya. Halkaas waa ka dhaqaaqo waxaan tagay Dubai. Ninkii arboorka iga qaaday oo igeeyay guriga la seexdo, nin uu la hadlay wuxuu yiri boos bannaan ma haysid. Markaas soo yiri waxa bannaan meel kor. Anigu marka meel kor ma fahmin. Guriga la igeeyay 4 sareerood oo ku xalana oo kale taa, oo 4 nin oo kor jiifto 4 nin hoos jiifto. La igeeyay. Waxa la yiri walikaanu waa culus yahay kor ma fuuli kare. Hoosta la gelinaya boqol iyo konta waa inuu dhiibaa meesha dadka kale boqolka dhiibaan waayaha la yiri dantaaba keentee boqolkaygan dhiibtay iyo kontonkaygii subaxii waagu hadduu baryaa aniga basaa soo toosay iyo gabdhi gurigu 2 qol uu ka kooban yahay iyo jiko jikada iyo 1 qol waxa degan gabdho qolka kaleetana 8 qofood oo rag ah degan subaxii waagu markuu baryaan aniga iyo gabdhihii soo toosnay war wiilasha kale maxaa ku dhacay wiilasha kale 5-6 saac ay soo kacaano habeenkii ay jawaanay xirxiraan maalintiina waa jifa habeenkii markii la gaaray oo subaxii waagu hadduu baryaan soo habeenkii la gaaray dadkii wada seexday gabar aan lagu soo hartay oo meesha fadhisay markaasay raadeer ma seexatay adigu markaasay tiri maya anigu jiif ma lihiyo gabar bari shaqo tagaysa aan booskeeda seexan rabaa subax maala jiifa tamahis halkaas waa ka tagay maraykanta mar alla markaan maraykan tagay aalay dadka cusubo warshad hilibka qasha ay horta ka soo shaqeeyaan kadib ay magaalada ku soo noqdaan todoba maalmood oo rotation la furay marka aan rotationki dhameystay ah wax la igeeyay halkii warshadu ku tiil irideed qofkii iga hor yimid oo igu horeeyay on arkay nin Soomaaliya abukaata ahay oo maxkamadda badbaadada lawyer ka ahaa jiray oo 2 midiyood iyo sofa wata oo meesha ay ugu jiraan ayaa iga hor yimid ana raadu maxaa qabanaysaan maxaa qabanaysaa maxay tahay hilibka qalay aniga markaan gudaha galay aa la yiri adiga iyo 2 Soomaaliyeed oo xoog aad leedihiin oo midiyaha la idiin dhiibin maaha meel ka sareysa la idiin geeyin ajalada hilibka 6 aa la yiri mara ay istaag noqotaa halka kartoona waxa ku jira 70 kilo 400 kartoona 1 minute dajinaysaan ajaladu markay toostana waa ku celinaysaa sidaan maalintoona istiil u lahaa anigoo maalintii qorraxu markuu dhacay saasa u socdo sidaa uu istaagi karay arrinta ka soo baxay bishu markay dhamaatay waxa la yiri $1,300 aad shaqaysatay graduation dadku ugu horreeya oo lacagta helaba tahay 500 ilmeyga cunay 200 iyo 300 ana transport ka dhigtay 9 qofood oo mid maalin shahaadi siiyey iyo mid maalin meel iga bixiyey iyo mid maalin waxii taagay iyo mid qaraabo lahaa isoo wacay waxay ka wada sinnaayeen mar kasta ay hadalka dhameystaan aniga maanta kaliya ku soo wacay weligay dadba soo wacay war 100 ay hartay 100 uu deeqa waa ka soo laabtay xamaraan imiday waxaan joogaa 8-7 sanaan joogaa ma bixin wiilasha dhalinyarada mid walba waxa uu yiraahdaa adeer goor maad noqonaysaad Mareykan ku noqonay anigana waxa igu taal inaan baadiyo sii aado oo xaggaa u sii socdo waxaan ku soo qatimayaa dadku marka ugu horeysa waa inay horta wadaniyad yeeshaan aaminaan dalkooda ama foora kasta ka shaqaystaan ama qaab kale ha u shaqaystaan
horta waa in aad leedahay waxaad cunaysood raadinaysa wax ka weyn waa birjiibiyada adiga laftaada ka weyn waxa kaloo ka weyn dhulkaaga wallaahi ina nin dhulkiisa ka taga ula faa'iido keeni hal kelmadaan ku soo qatimaya nin adeerkeeya aa waagii guulwado uu soo baxay aa guulwado loo qoray waxaa la yidhi qof kasta oo qaldamo ama xoolo ama dad waa ganaaxiisa maalintii dambe uu baxay beertiisii uu tegay beertii bannaankeeda soo joogo wuxuu arkay rati ku jira beerta waa fiiriyey ratiga markauu beerta ugu tegay dhacay uu soo geli waxau keenay meeshii lagu ganaaxay ratigaasaa iska leh beertana asaa iska leh laakiin waxaa la yidhi wixii qaldaboona ganaax maalmahan waxaan maqlay nin soomaali kenyaana oo anigu soomaaliyaan ahay badda soomaaliyana kenyaa leh waraalmeyna ma iska aamuso u yidhahda anigu kenyaanaan ahay waa adeerkay ratigiisii ganaaxoo kale aada u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu